degmada isku duwaha gobolka gudoomiye ku-xigeenka isku duwaha hawlaha guud saxaafadda dhalinyarada horteeda taagan ee hor fadhidoon macnihii si fiican gobolka ugu shaqeysa salaanta islaamka ku salaamay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta farxad ballaaran bay noo tahay oo magaaladan waa magaaladii gobolka ugu da'weyneed maanta haddii dadkeedu u soo jeesteen israahan waa hooyadii kor u qaado cusbitaal u sameeya cid alla cid ka qayb gashaba waanu mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada Balgubad Leeshiine waxa weeyaan ilaa maalinta uu degmada macnihii qabtay uu gudoomiyaha uu noqday markiiba uu waftibu noogu yimid wuxuu ogaaday inaanan booska waxba aanay oolin dadka tirada lina daweyn aan haysin maalkiiba ku bixiyo uu noogu dhigo wata imaka ku shaqaynaysa oo macnihii inta hilibka la sugo beer baa lagu soo beer ku sugi kan baan ku sugayno taasna uu ku mahadsan yahay gudoomiyaha gobolku ilaa maalintii waa runtiisa isku duway la tiraba 3 goor buu ka soo qayb galay dhaqdhaqaaqa intaasba uu ku jiro isagana mahadnaq iyo isku duwaha gobolka ee caafimaadka oo isna si fiican gudaha isna ka soo shaqeeyay waanu wada mahadnaqaynaa waxaanu mahadnaqaynaa waxa weeyaan waxa la yiraahdaa afka kuma tolka kuma gabe afka yaan ku gabin waxa weeyaan waanu qayladoon tagnay ilaahay nagu soo qadin ilaahay wixii halka maalkooda ku soo bixiyay wax khayr leh ugu bedelo waxaana jirta dadka qurbar joog iyo qolqol joogba inta adduun laga soo qaado in la lunsado waxaan u sheegaynaa waliba ninka maxabad beeti layraa oo si fiican halka uga soo shaqeeya odagan wadaga Cabdi Gaxnuga aduu macnihii u soo ducaynaysa bariga lugta la jiro odaga magaalada ahaa waxaan leenahay xisaab celin baa leedinku soo celinaya macnihii xoolaha hadda dhaqaysan xiradooda samaystay 10 aqal baa la jeexaya hantidii nimay qasaarin ha kala hadhina maxamed biito walkaad kaga dhufsiya ducadii wanaagsaneed ha joojin assalaamu alaykum.